madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa salaadii roob doonta ee Ilaahay lagu weydiisanay raxmadkiisa kula tagay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa masjid jaamaca oo salaada tujinaya wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed ayaa markii salaada si la tukaday waxaa halkaasii ummada muslimiinta meel kasto joogan baa ugu duceeyeen Ilaahay raxmadkiisa u shubo wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين اللهم ارفعنا بحبهم وعصمنا من سبهم وتوفنا على ملتهم واحشرنا في زمرة يوم الدين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وحكوره سمع الله يا inuu roobka xilligiisa ka dib dhacay waxaana inuu asunne ama sunna ahayd Nabi Muhammad sallallahu rabbi wa salaamuhu alayhi inuu noocideeyay salaadan oo kale goor barqaa oo sidoo kale ayuu Nabi saxaabadii dabad ugu soo saaray markaas uu Rasuulku sallallahu alayhi wasallam salaadan oo kale tukanay salaad ciid oo weeg ayuu tujiyay dabadna khutbad dib u kacay Nabi sallallahu alayhi wasallam saxaabadiisi oo sanka ula ballamay ayuu ku yidhi istighfaarta badiya khushuucda badiya ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu ina aqbalayaa kalsoona ku qaba allah subxaanahu wa ta'aala baryo ilaahay subxaanahu wa ta'aala weydiisa naxariis iyo raxmad saasuu ilaahay amarka ku waraabiyey waxaana weeye sunnihii ambiyadii ka horreeyay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam nabiyullaahi muusa asxaabtiisii uu ku dhex jiray markii saasoo kale biyo u biyo beeleen naxariisii ka fogaatay ayuu soo saaray ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu noo tilmaamay inuu waxyooday uu nabi ku yiri nabi ilaahay subxaanahu wa ta'aala muusa ku dhagax ku dhufo u shaada markaasuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala 12 ilood oo 12 qabiil reer bani israa'iil ahay la socday ay qabiil bab ka cabay maxaan ku raadayay kaalin ka cab oo ka cabay maxaan ku raadayay il gaara uu ka cabay saasuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala nabi ilaahay nuux u tilmaamaya inuu asxaabtiisa iyo qoomkiisa u la hadlo أن استغفر ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا وإله توبت كان إله ودم داف بنيه إله سبحانه وتعالى سمد أيدهم فريا وبقبود سينيا بيرو إله سبحانه وتعالى إذن شيء حيا بيرو إله إذن بركينا يا إنت زيك دبنا وحى هل كاسي كهاد لما دحوينها سمار إلى موسى بيح عبد ويسقنا جسدي سا إله أبريين ومدي سوش والرحمات كيسا إله دم الله يا نجار إله بريت يا ilaahay madar khayr qaba oo muufaan iyo dawayl iyo dhara hay oo inuu jihay masiir amiin ilaahay duucay shaqo akhiri iyo dhammaan jeebada ay safar tahayna yaa ilaahay bi aadiga uu ka dhigay maamulaa boodo khaliifo oo muraadkiisa u sheegay oo ilaahay wuxuu bi aadiga adduunka waa khaliifo tan ardhi ha maamulaa marka waxa weeye barwaaqada ku maamulaa oo si fiican u maamulaa dhibaatooyinka aqliga keenaan waxa ka baxa abaaraha soo noqday waxay ila tahay haddayna ficil ku darin ducada waxba ka dhimana ficil aan ku darin intii aynu qaban karno waa ta koobaad ee waxaynu ficilka ka bilaabaynaa inaan isku kabsoonaano ilaahay ku kabsoonaano barya bini aadan aynaan isku hadlayn ilaahay wuxuu naga barya anaa idin jawaabayay ilaahay ma oranin bini aadan barya hay-ada barya walaa idaan isku diinahayn barya idna fadhiya oo qayira oo sheekay ilaahay أحمد خالد التلفزيون كاريال هرقيسة.